magacaygu waa barkha taamac batuun waxaan ku dhashay ku barbaaray waxna ku bartay magaalada hargeysa waxaan ka mid ahay dhallinyarada siyaasadda ku jirtay 10 sano u dambeeyey waxaan u tartamayaa una taaganahay doorashada golaha wakiilada ee Soomaaliland kana qabsoomi doonta dalka sanadkan insha allah aqoonteeda waxbarasho waxaan digrigii koowaad ku qaatay sharciga waxay igu xigtay inaan qaato diblom ama postgraduate diblom xalinta khilaafaadka oo labadaba jaamacadda Hargeysa ahaayeen waxaan qaatay master iyaduna public administrationka oo maamulka guud iyo maaraynta hay-adaha dowliga oo ka qaatay jaamacadda Gulis mar labaad waxaan master kale ka diyaariyey oo Gurgafanasa leadership la yidhaahdo ama maamul wanaagga iyo hoggaaminta isla jaamacaddii Hargeysa waxaan hadda wadaa master kale oo international law ama xeerarka caalamiga ee dunida oo aan ka dhigto jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa sababta ama sababaha musharaxa u ahay ee aan doonayo inaan golaha baarlamaanka Soomaaliland aanu galo waxa kow ka ah maadaama aqoontii maamul iyo sharci ee hay-adaha dowliga lagu hoggaaminayay aan bartay kadib markaan ka fiirsaday kana baaraandegay baahida bulsheed ee ay Soomaaliland u qabto baarlamaan runtii baylahadooda ka shaqeeya noqdana codkooda kadib markaan garwaaqsaday in dalku u baahan yahay shuruuc adag oo hagta hay-adaha dowliga kana shaqeeya danta guud iyo daryeelka bulshada waxaan doonayaa inaan wax ka qabto xeerar fara badan oo dalka qadiya ka ah oo nolosheenna kaalimo muhiima kaga jira hadafkayga koowaad ee aan doonayo inaan ka shaqeeyo markaan baarlamaanka galo waxa weeyaan xeerarka maxkamadaha yaalla oo xeerar duugoobay oo aan dalka iyo dadka anfacayna noloshii bulshaduna ay ka hana qaaday oo aan la falgelin xeerarkaas waa kuwo la sameeyey lixdanaadkii waa kuwo aanu rabno hadda inay la falgalaan ama ay la tallaabsadaan nolosha casriga ah ee tiknoolojiyadda caalamku hoggaaminayso bulshada Soomaalilandna qayb ay ka tahay xeerarka maxkamadaha yaalla ama baynal koorka ha noqdo ama sifil koorka ha noqdo oo qabyo qoraal fara badan ku jiro oo baylahda faraha badan ee maanta dalka ka taagan qaybta ugu weyn ay ka qaadanayaan waa hadafkeeda koowaad waxaan doonayaa inaan baarlamaanka gudihiisa ka loobin gareeyo oo aan sameyno xeerar taabanaya caafimaadka bulshada xeerar taabanaya waxbarashada bulshada xeerar taabanaya horumarka bulshada xeerar taabanaya xuquuqda bulshada xeerar xakameynaya nimanka xilalka xukuumadda ka haya xeerar xakameynaya ciidamada booliska oo ka xakameynaya shacabka kuweelahaasi waa kuweelaha mudnaanta muslim doona waxyaabaha baarlamaanka aan u tagayo waxaa ka mid ah inaanu noqon doono baarlamaan iyagu xeerar abuura baarlamaankeena hadda jooga ee 15 sannadood dalka fadhiya xeerarka abuureen waa xeerar far ku tirisa xeerarkuna waxa uga yimaadaan xukuumadaha oo dana xukuumadeed bay fuliyaan waxaan rajaynayaa baarlamaankeegu inaanu noqon doonin ama si aanan anagu noqon doonin kuwo ku adeega rabitaanka xukuumadda hadba talada dalka haysa laakiin ku adeega rabitaanka shacabka saas daraadeed waxaan ka codsanayaa shacabi weynaha sharafta leh guud ahaan Soomaaliland gaar ahaan caasimadda ku dhaqan inay codkooda igu siiyaan aqoonteeda iyo waayo aragnimadeeda sharci iyo maamul oon isleeyahay wax badan ayaad kaga qaban karaysaa dalka waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono shaqaale shicib laakiin aanan noqon doonin nin shilimaadkiina urursada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu